kopsadı. Aynen, dedi ki kimseden dönüyor, ay çok iyi oluyor. Kopsadı. Munasibaddan ayaa ahayd mid gaar u ahayd furitaanka suuqa koobsada online market oo ah suuq kulmin doona shirkadaha waaweyn ee caalamka iyo dadka u baahan alaabaha ee ku xiran shirkadahaasi. Koobsada ayaa ah mid u shaqeynaya hab cusub oo aanay u shaqeyn shirkadaha online-ka. Suuqan ayaana ah mid ka shaqeyn doona dhulka Soomaalidu degto oo xafiisyo cusub ka furan doono. Furitaanka suuqan ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa Maxamed Xasan Xuseen iyo Maxamed Cabdi Trabinde oo ka mid ah mas'uuliyiinta suuqan ayaa ka warbixiyay qaabka uu shaqeynayo suuqaasi. Suuqa shaqeeya koobsada waxa weeyaan horta arrintu ugu weyn ee uu koobsada u shaqeeyo waxa weeyaan business to business. Arrintu waxa weeyaan businessyada kala duwan ee jumladeyda ayaa ka dalban kara tafaariiqleyda wax. Tafaariiqleyda iyo jumladeyda ayaa transaction dhexmari kara, alaabtooda eegi kara, qiimaha soo bandhigi kara, waxaa ka dalban kara. Dadkuna iyaguna saasoo kale samayn karaan oo qof individual dadka caadigaba online bay alaabta iibsanayaan ee alaabta gurigooda ku keenayaan. Waxaa kaloo jira trade with koobsada oo macnaheedu yahay in magaranaysa qofka alaabta hadduu rabay inuu iibiyo isagoo gurigiisa jooga uu alaabta website koobsada soo gelinayo isagoo macaaloogadiisa wata, koobsada alaabta wax iisiinayo, iib meesha ka dhacayo maamuli karo oo lacagtiisa finance-kiisa waxaa ka maamuli karo. Haddii xitaa qofka aanu arrintaa samayn karin inuu koobsada u keensanayo istoorada aan ku kaydinayno still isagoo weli aan rahis brand name-kiisiya kadibna aanu iibinayno uu istoor garaynayno wax iisiinayno adigaasoo nagu bixin doonaa. Waxaa isticmaali kara koobsada oo ku xilmi kara manufacturers-ka kala duwan international-ka iyo kuwa local-kaaba. Haddii international-ka oo kale waxay koobsado kale ayay soo gelinayaan productigooda iyo qiimahoodii iyo wax walba kadibna waad ka dalban kartaa xaggaas ka dalban kartaa manufacturing-sgeeda local-kaina saasoo kale samayn karaa. Wholesalers-ka dadka jumladeyda iyo dadkan tafaariiqleyda iyo dadka entrepreneurs-ka ah oo iyaguna waxay samaynayaan iyagoo guryahoodii iska jooga siday agas income dhinaca u sameeyaan ayay alaabtoodii ku xaysiinayaan koobsada kadibna koobsada horkaas oo nuu qabanaya iyagu lacagtun bay helayaan. Platform waxa weeye wuxuu sameynayaa waxa ku jira meheradihii magaalada oo dhan dabeeto marka anagu waxuma yiibino meherada meelhii laakiin waxaan samaynaynaa intermediate hand baan waxaan noqonaynaa fenderskii kuwii soo saarayay haddii aan lahayno manufacturerskii caalamka ahaa iyo kuwii localka ahaa tukaaleydii iyo macaamiishii dabeeto intaasaa sufrayna anagoo haddii aan lahayno la kaashanaynaa shirkadaha communicationka iyo bankiyada iyo hay-adaha dowladda iyo intaasoo dhan dabeeto. Waxyaabaha ku dooray waxaa ka mid ah 24/7 iyo goor kasta oo ama meel kasta oo kabilu ka jiro for example hadduu iminka ceyrgaabo kabilu ka jiro maadaama marku iska rajgareeyo koobsadeed wuxuu sameynayaa waxa weeye alaabtiisii soo ceyrgaabaa taalo ayuu hagiisa ka iibinayaa dabeeto. Macaamilkuna waxaa isaguna face face macaamilkuna wuxuu sameynayaa isagoo ceyrgaabo jooga ama goorma jooga ayuu kabiliga ceyrgaabo jooga wax ka iibsanayaa dabeeto. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee macaamiishu ay ku dooreen waxaa ka mid ah inay goor kasta iyo meel kasta iyo waqti kasta ay adeegan karaan dabeeto halkii meheradu ka xidhmaysay halkii meherada fisikaalka la taaban karaa aynu garanayno garanaysaa inta dhibaatooyin ay lahaayeen dabeeto. Qodobka labaad waxaa ka mid ah si sahlan inuu lacagta ku bixin karo dabeeto marka hore waxay ahayd inuu qof manually lacagta gacanta ka bixiyo dabeeto marka qodobkaas waa qodob aad macaamiisha ku muhiima siduu u shaqeynayo ee uu u buuxinayo foomkiisa ayuu gaarayaa qaabkii lacagta loo bixinayay dabeeto. Qofka PayPal haysta ayaa waxa international currency iyagana hadda la system ka isku leeyahay. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka xigeenka ganacsiga, gudoomiyaha banka dhexe, gudoomiyaha hay'adda tamarta iyo mas'uuliyiinka socday rugta ganacsiga ayaa bogaadiyay qaabka uu shaqeynayo suuqaasi. Hambalyaan leenahay soo dhawaada magaca laftigii soo magaca Soomaaliya waana hambalyaynaynaa kolay wasiirka tusaya transaction kii ugu horeeyay ninkooda inaad idinkii ibsadaan doonayay itemkii ugu horeeyay marka macaamiishina waa ka mid noqon doonaa aad baad mahadsantihiin. Mudan yahay runtii in maanta inba in badan loo fadhiyo la ilaaliyo waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa dhallinyarada mutacallimiinta ee aqoonyahanka ee runtii fikraddan iyo maxaan ku dhahdaayay businesskan maanta iyo moolkan aynaan dhex joogin meesha kale aynu ka joogno runtii aynoo hirgeliyey hal abuurada runtii suuqa maanta aynu joogno koobsade. Koobsade magacu inta badan wuxuu tilmaamaa waxani wuxuu yahay uu ka turjumaa marka koobsade waxaan filayaa waa suuqan waa wax walba haye. Anigu marka koowaad waxaan noqonayaa alaab baan hayaa insha allahu tacaala isla galabtaba waanu soo gelin doonaa
alaab cusub waxaan isticmaali doonaa platformkaasi waxaan ka codsanayaa in alaabta ay iibsataan shirkaddan Koobsade aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa technology-ga usoo jeesade dhinacooda mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Telesom, Somtel iyo Premier Bank ayaa bogaadiyay dhalinyarta suuqana hindisay halabuur waliba maaragtay aqoon ku dhisan waa halabuur tiknoolajiyadeed Koobsade iyo runtii hawsha wiino soo kordhiyay waxaynu arki jirnay inagu adduunyada wax ka dalbanaa oo Amazon iyo kuwa la mid ah adduunyada wax ka dalbanaa laakiin maanta hadii wadankeena aynu ku helay in ay Koobsade inoo keeneen qofku inuu gurigiisa ku dhex shab gareysto standardkii adduunyadana runtii ay runtii keeneen waxaan isleeyahay Somaliland guud ahaan iyo inta Soomaalida lagaga hadlo iyo caalamka runtii Afrikaba wax weyn bay runtii u soo kordhay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aqoonyahanka iyo ganacsatada maanta soo kordhiyay suuqan Koobsade sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Badar iyo Hargeysa ayaa halkaas ka hadlay market qaabka u shaqeynaya noocyadan u shaqeynaya oo shoobis aad ka dhex samaysan karto adigii baa dukaan ka dhex samaysan kara dukaan waa hayaa caadiya aad ka dhex samaysan karta marka barnaamij noocan oo kale ah oo dhammaan kulmeynaya wixii aad u baahnayd aad keenayso Koobsade oo ah technology company inaan ka soo qayb galo waanu ku faraxsanahay waanu taageersanahay qaar ka mid ah macaamiisha suuqa Koobsade ayaa ka hadlay adeegyada kala duwan ee ka iibsadaan suuqaasi waxaan ku dhiirinayaa haweenka ganacsatooyinka inay ka faa'iideystaan dhammaantii markaa idinkana waxaan kula talin lahaa inaad ka mid noqotaan bahaweynta Koobsade Guurad Cunaabi MMTV